السلام عليكم ويد السلام يا وسينب احترام الحمد لله يا هي سود وهذا ملك الدافع عالمك أتكلم شو بتيم بقى وحرجين يا مالي وناك سنة نيدين تهاي سود وهذا لايف فيديو جيجا إن لايف كان واللايف كدوان لايف فكي هراء وحنكة هاد لينا وواحد كدوان إن وحنكة هاد لينا قرالك كل حاجة سرق قرية هاي وحنكة هاد لينا طاب جاء كل ويد السلام يا مدي حي سارنتين een isuga waxan ka qaadaya waxaan isaaran ba ka qaadaya waxan ha een waxan ka hadlaynaa in nafaqooyin aad u wanaagsan oo ah complete balance nutrition een oo maaragtay waxyaabo ka caawinaya hadii miisaankaagu culus yahay miisaankaaga aad dhimaysid at the same time aad helaysid nafaqo kasta oo jirkaagu u baahan yahay from A to Z nafaqo kasta oo jirkaagu u baahan yahay waa muhiim jirkaaga inaad nafaqaysid waa muhiim in hadii culays ku saaran yahay miisaanku wuxuu keenaa xanuun badan saa ogtihiin ba marka waxaan doonayaa coachkaygu inuu idiin faahfaahiyo arintaas oo more information idinka siiyo isagaan soo qabanayaa mar dhow isagaana idiin sharixi doona more oo iiga soo horreeyay productigan orbalife isaguna in badan ba soo isticmaalaya runtii dad badan oo isticmaala ku xidhan yahay runtii waa nafaqo dheeli tiran rag iyo dumarba way isticmaali karaan east african baa la geyn karin waddan kasta waa la geyn karaa waddan kasta ayaa looga dalbi karaa qofkii raba ama yurub joog ama maxay ahayd north america joog marka waxaan rabay inaan soo qabto haaji siciid kuuriya inaan soo qabtaan doonayay isagaan doonayay inuu inoo sharaxo more information marka anigu waan isticmaalaa runtii waxa weeyaan runtii wallaahi intaanan bilaabin orbalife nafaqadan orbalife intaanan bilaabin beenidi ma sheegayo waxaan dareemi jiray culays daal culays macnihii culays caajis fara badan daal muurkaagoo xun oo maxay ahayd soo moogid markay nafaqo jirkaagu ku filan haysan ama wax nafaqo leh cunaynin waxa weeya qodad bay soo wacayaan coachkaygii baa soo galay isagaa soo qabanayaa isagaa inoo sharaxaya idinka dabageynaya xaaji siciid kuuriya oon soo qabanayaa assalaamu calaykum xaaji siciid kuuriya kusoo dhawow live videoga soo dhawaada siina sheer gareeya barnaamijka hala fadhiisanina adaa mudan walaalo waxaan doonayay inaad u sharaxdid orbalife dadka qaar baan aqoonin hadday xataa isticmaali lahaayeen u baahan nafaqooyinkan oo laakiin ku odhanaya maxay tahay ama garanaynba marka waxaan doonayaa inaad maadaamaad wax badan kusoo jirtay soo isticmaalaysay faa'iidadeeda adiguna ogtahay inkastoo aan baa qayb ka ogahay bal noo sharax
dadka qaar waxay leeyihiin kuwa maqalmo sug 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 en kuwa maqalmay leeyihiin sido siciid siciid waxay kuleeyihin kuwa maqallo ha siciid waxay leeyihiin dadku kuma maqalmo hadda maqal ma jiraa soo qara haddii maqal jiro hadda bana maqashiin ku maqlayaa laakiin marmar waxay dhacdaa marmar waxaa dhacdaa qof tiiro ku maqlayan dad tiiraanay ku maqlayan baa dhacdaa marmar waxba ma maqlaan they only see body language macnihii waxba ma maqlayaan may hello way maqlayeen mar ku soo noqo inta ka dhacda hadda nigiyaayo soo noqda maxay tahay my goodness marmala maqlaa malay maqlaa horta aniga hadda aniga may maqashiin isagu soo noqonayaa waxa yaaba inuu markuu soo noqdo now no voice okay sidaan samaynayaa iminka ma lay maqlaa okay abd waxa soo qabanayaa xaaji siciid kuuriya okay bal haddaan kusoo qabanayaa xaaji siciid kuuriya hadda kusoo qabanayaa kamarada iga soo dalbo waayo xaggan igama tusaya isugaan dhinacan kaa soo qabte okay wifiga furnaa wifigina waan xiday sometimes wifigu haduu furan yahay dhaatada ku xidhan yahay already adigoo internet telefoonka ku haysta wifi furan yahay khalkhal buu keenaa sometimes isuga kasoo jawaabaani soo jawaaba mana la maqlaa maqal ma jiraa haabaytirinantaasi okay ayaan cali waad mahadsanta walaal waan ka xumahay inaan cabaar sheer garaya barnaamijku waa wax inawada anfacaya inagoo dhan ma ku socdaa markaa ku soco ku soco okay mar labaad waa ku salaamayaa saynab adiga iyo dhammaan asxaabtaadaba aada iyo aad baanaan u faraxsanahay maanta inaan maxay ahayday aan ku kulanno live facebookan oo brogram runtii aada iyo aad u wanaagsana runtii aan rajaynayo in dad badanna ka faa'iidaysan doonaan caafimaad ahaan iyo maxay ahay qurux ahaan iyo life style ahaanba insha allahu tacaala mawlid wax soo qoray no warsamana wax soo qoray waa okay marka runtii maxay ahayday barnaamijkan herbal life baan doonayna caawa ka hadallo dadka intii maqashay way maqashay intii aan maqlinna sida ugu haboon baan insha allah aan maxay ahayday ula wadaagi doonaa insha allah runtii maxay ahayday combanigan herbal life waxa weeyaan combany nutritiona nafaqada adduunka maxay ahayday isagu kaalmaha ugu horreeya oo dhan galay combany kalena aanu usoo dhaweyn aaggiisana aanu maxay ahayday kasoo dhaweyn dad fara badan oo maxay ahayday ilaa 5 million gaadhaya ayaa maxay ahayday ka faa'iidaystay maanta oo maanta ku nool maxay ahayday caafimaad farxad iyo habi inay habi yihiin dabcan markuu jirkaaga isbedelo markaad miisaankii aad u baahnayd maxay ahayday aad gaadho ee aanad miisaankaaguna overweight noqon oo culays fara badan aanad dareemin
miisaankaaguna aanu yarayn, skinkaagii iyo maxay ahayd waxyaabo fara badan, caradii badan ee jirka kaaga jirtay ilaa nafaqada jirka u baahnaa waa helaya, aad hesho waxaad noqonaysaa maxay ahayd qof aad u faraxsan. Marka waxaan odhan karaa intaanan maxay ahayd productiga dadka aanan u sheegin, ummadda Soomaaliyeed cid uga baahi badani maanta ma jirto. Intii fahantay way fahantay, insha allah inta kalena waxaan rajeynaya inay fahmi doonto inuu qof waliba maxay ahayd noloshiisa ku bedeli doono, inuu maanta quraacdan maxay ahayd bad carbohydrateka ah ee maxay ahayd xanuunada faraha badan leh caloosha ah ay ka qaadayaan dadkii, maxay ahayd maanta qof kastaaba isagoo gacantiisa isku tooganayo inuu insha allah kaga maarmi doono san annagu uga maarannay, waayo dhibaatooyinka ay soo maray baan ogahay Saynabey. Waxaan ogahay maxay ahayd xaaladaha kusoo noolaa maanta. Aad baan uga murugoodaa, maalin dhaweyd baan xaflad yar tegay, yacni raashinka dadku saaba cunayeen ma garanaysaa, haddana iyo waxyaabaha ka koobnaayeen waxaan isku qabtay mar walba inaan idhaahdo balukaadii aan la hadlo dadkan ku idhahda ka warrama, haddana way suuro geli weydo de barnaamijna u kaakaro. Saynabey, imika haddaan kuu dulmaro waddankan aan joogo ee Sweden, waa wadamada dadku caafimaadkooda ku dadaalaan 100%. Yacni dadka Swedishka ah ee waddankan degan, xaafadayda waxaa ku yaala ilaa 20 in ka badan oo jim oo lagu jimicsado. Qof walba kaar buu haystaa, qof walba 3 jeer wiigii 4 jeer buu tagaa. Haddana statisticskii la sameeyey, averagekii la sameeyey maanta, waxaa la sheegay dadka Swedishka 50% qofa wuxuu soo qoray I also use herbal life 20 days I lost 7 kilo. Wow, Ismaaciil herbal life ayuu isticmaalay 20 cisho kaliya, 7 kilo ka dhacday, 7 kilo wax yar ma aha. Absolute, waan habaliyaanayaa, waa qof dhan miisaankiisa yar. Adiga laftooda kale miisaan baa kaa dhacay Saynab, intaad de imika dadka social media kala socdaa ku arkayaan. Waxa weeye Sweden oo aad aragto oo xaafadayda yar weliba centerka xoogaa u jirto ka yara fog 5 kilomitr square, waxaa ku yaala in ka badan 20 meelood oo jiima oo lagu jimicsado, qof walba kaar ba haystaa. Haddana statistics-kii la sameeyey 50% dadka Swedishka ay waxay u baahan yihiin inay miisaan ka dhimaan. Hadda waa Swedishka, Soomaali ka hadli maayo bariis iyo baasta iyo arrimahaas. Boqolkiiba shan iyo konton Swedishku inay miisaan ka dhimaan bay u baahan yihiin. 80% dadka waaweyn waxay xiiseynayaan maanta inay tijaabiyaan herbal life waxay tahay. Waa Swedishka 80% waa tiro badan. Waa 10 milyan oo qof. 100% maxay ahayd waxa isticmaala maanta dadku aad buu yaryahay dadka isticmaala. Sidoo kale bal Soomaalidana maxaad u malaynaysaa 90% maanta waxay u baahan yihiin inay miisaan ka dhimaan. 90% dadkeena miisaankiisu uu ka badan yahay. Waayo anigaa shalay tole miisaankaygu ka badnaa ilaa 20 kilo ee faada bay ku jiray, 20. Adigaa maanta oo Saynabaho dee halkan lifeka ku jira baa maanta ku jira hawl culus oo maxay ahayd dhimaya oo xoogaana dhimay. Intayna daawanaysaa imika dadkeena daawanaya wax laga yaabaa inay badankooda 2 qof 3 qof 5 qof marka laga tago inay dadka inta kale 20% waxa laga yaabaa inay miisaanka inay kordhiyaan baahan yihiin. Normaalka dadka Soomaalida haddaan qiimeeyo anigooda weliba magaranaysaa ay waxay minaan awaal un tahay 5% ayaa maxay ahayd jirkooda isu dheelitiran yahay iyo caafimaadkooda. Haddaba maxay tahay ujeeddada maanta wadamadii fiidka ahaa ee sidaasoo kale maxay materiaalkii haystay, qalabkii haystay loogu qiimeeyey inay 5% maanta u baahan yihiin inay miisaan dhibaan maxay tahay? waxa weeyaan sheekadu inaad jim tagto keliya maaha. Qofku hadduu jim tago maantaba tago oo haddana weliba cuntadiisana weliba wax ka bedelo, haddana waxa laga yaaba inuu risalti caadi aanu helin, because Swedishku maanta waxay isticmaalaan cuntadooda waxa la yidhahda maxay ahayd tarlik, waxa la yidhahda isticmaalaan inay meel yar khudradda saaraan, meel yar kalluunka, meel yar yani cuntadoodu way isu dheelitirantahay, haddana haddana maxay ahayd sidoo kale waxay u baahan yihiin inay maxay ahayd ay herbal life iyagoo isticmaalaya inay magaranaysaa tijaabiyaan 5% sida ku qoran magaranaysaa statistics uu dambeeyna soo saaray.
ujeedada keenaysa waxa weeye 80% qofku wuxuu u baahan yahay inuu balance nutrition helo 20% uu jimicsi yar sameeyo. Laakiin haddaad 80% jimicsi samayso, 7 cashaba tagto, laakiin aad bariis iyo baasto cunto, waxba kaa tari maayo, ma caawin maayo. ما بقى لسه سنة. هلو قد ما تشرى سنة ما بقى لسه مصغر عمال يمغلى ها عد كلمة وين يوم ما لمست ما مصغر عين مع سنة العمر وقوقا يا عقوقا لكن أنا هو مغلان وضنية أوكي إسماعيل أكو مليان يا رنتي إن أدم حيث دوبك كارد عدي أدم أنت هرب الله يفن النسيب وشين السلام عشو سينا بانيك والله مغلان أدان لغو مغلين بنا كانوا لعبة حياة واي فايقة كنت سيدة يا سيدة سيدة مالاي مغلا يا اوكي واي هاي سيفي عمبال اقو مغلا يا هاي سيدة ولا لا صح سيدة سيدة شاكة دا عرب الله اوكي مرسا مركم حياة ذي مركم أرقنا يعني وحين أمارس مركم أرقنا وضمدي محياة ذي فيت كها قلب كي ماتريال كهيست مركم ما أنت بقول كي ما كنت إن كبدن أو أي نسيان كعبنا يعني إن أنا بشدة إن بقول كي ما بقول بكرة سوقات بقول كي أروح يا بقول كي وشين السجاش باو بهن عاونه مركم حلو شيء يا سينب ما أنت أنا بود رسالة تيجي جار كاتب كله ده جيه يو نتيجة عن كه لي ما أنت يعرف ما تيجي في فرعوني دي وهي كيف بس كه قاعدين إن شاء الله يعرف ما تيجي نتيجة عن كه لي هنتي مين أنا دي أدوف رح سنة هي ويان أنا بو بشي سجالات لو بدو كوني تدبية طبعا كا بدو بيم كل ده شو جم حياة دي كده بعد سجال بلاد أيام كسب بيري وشدة ده إذا هي مهمة دنو وحياة هاي حوجا على وش بقى هاي تكتل لم بني من شري كدبنا تي في جوا هوس بري سنشري واسح يال كين الله الله ينا حتى كوبي يا مكان بحر أي سوق هذا ونشري ريموت كوي أجي هلا أول أكو سوق عطمان هالشري ويا عج كوي أربعة ونشري ده شركة يجيو هلا يا كربون بنا محيط عن تب بعد كربون هاي دريدة ما استعمال شري مركا وح أكتيفيتي وح إنرجي من هالشري إسلام عليك كوبات مركي عن محيط أنا أنتظر أوردر جريستي حتى دكتوري واحد يسعدي أو شركة سكر معاني يحوا قصص سعودة بعد دكتور يقول له أنا مثلا سيجي بعدين أنت أنا مر كان برودكت تظهر بلاش سو قاعدين دكتور كأيام أرد كنت لي مالين إذا بلان تحل يقول سعدي وقدم بين تك عاي دكتور كمر كي عن تلين نقص كي يقول لي يعني نفطور في رمضان إلى المحيط هذا اللي بكر وياه وعبارة عن دكتور كي يوم حاق يقول عاي شريت لهم قفشوك سنة كله كلية أنا واحد هيدون إنه محي هيدي عن ما أنت نفس الشيء ده هبسك نفس الشيء ده وحياة ما يلعب بدن ما جرى صح هيدي سكول حداي صح شريتا دي جي وحياة بدن ما خلا بارو ولا جو أي هذا الواحد اللي جو يدي حتى هدان إن ما أنت شركة كوت شرين وكوس وسقطها سكرتو سكرتو بغلك وبغل صح مدير كبعلي انت صح لو وي كبعلي ما لاحظ اي انا نوع تدي استعمال يعني اختار تكون اقضي سيدي لو كلام اقضي سيدي ما انت ورا نسي اردي اي انا اقضي اختار بوحي ربي يجري هذا 7 مينت ما لاحظ ليش ما كانت اسمها مستاج ما قول اسمها كانت مثلا مثلا وحصوغري يو شودنت تيل يور هيلثي ايشيو
Soomaalidu ma ogtahay waa waxaan ku tilmaama qaar ka dad buu uga faa'iideynaya waa wax wanaagsan ceeb ma aha hadduu ka hadlo health issue wax si kareeda maaha wax sira maaha waa wax dadka walaalahay uga faa'iideynayno waa wax inagoo dhan ina haysta una baahanahay inaynu ku dadaalno horumar ka gaadhno ka soco dhibma la siinay brogaraamka naga duwaya qofkaasoo kale waxa looma jawaabo mahadsantahay un baa lagu dhahdaa laba wiik kabacdi markaan tegay anoo ordayaan tegay meesha dhakhtarkii markaan tegay ninkaydii neeftuurka iyo waxyaabaha fara badan magaraysa markiiba waxaan dareemay inaan nafis inaan caadi hadli karayo inaan xiiqinba inaana maxay naqas iyo waxba iga soo igu dhigin maalinta saan dareemay horta inaan waxtarku magaraysa aan caadi ahayn aan magaraysa product best product inaan helay muddo yar markaan waday miisaankii faraha badnaaye maxay ahayd aan markaan weysiisanayo tusaale ahaan haddaan saa lugta kor soo qaado meesha suuliga waa weyn dhib bay igu noqon jirtay inaan lugta kor soo qaado meesha saaro marmar inaan meel yaro hoose ku lugaha ku meedho kaleba ayaan dareemi jiray ninkaygaas sportsna waan ahaa absolute ninkaygaas sportsna waan ahaa weliba muhiimaduna waxay ahayd inaan habeenkii aan debriis iyo baastadan doono cashada cuni jiray sometimes waqtiyadii hore intii dambe aniga weliba isilaalin jiray intii aan herbal life isticmaalay haddana aan waxba iga tarin haddaan isku soo ururiyo muddo yar oo kooban waxa iga dhacay maxay ahayd miisaan adigu ilaa 4 iyo 10 kilo ya oo faad ah ilaa maxay ahayd 4 kilo 5 kilo ee muruqna jirkeyga uu kordhay waxaan dareemay inuu maxay ahayd isbeddel fara badan dareemay fudfudayd badan dareemay inaanan u baahnay inaan hurdada ku raago inaanan u baahnay inaan tv ga horta maba daawanba imanka muddo sanad aan cadaynaysa weli intaan tv saa u daaray maan hoos fadhiisan maalmihii hore shaqada markaa saa uga imaadana meesha tv gan ka hoos dhici jiray laakiin wixii shaqa taalla ee gastraya ee u baahan caawimo faamiliga ayaa ka caawiyaa banaankaan u baxaa jiim baan tagaa waan soo jimicsadaa maxay ahay caafimaadkaygan ku dadaalaa farxad baan helay mindset ahaan baan isbedelay waxyaaba badan oo aan ka fikiri jiray oo inta badan aan ku mashquuli jiray hadday tahay waxyaabaha websiteka lasoo geliyey hadday tahay magaranaysaa facebook waxa lagu soo qoray waxyaabahaas inta badan ku mashquuli jiray oo inaan command gareeyey inaan yaro dhegaystay iyo waxaasaan ku mashquuli jiray laakiin waxaan iminka aan goolkaygu yahay sida aan maanta caafimaadkayga u bedelay inaan dadkaygana maxay ahayd aan u bedelo u gaarsiiyo kombanigana ay uga faa'iidaystaan 40 sano soo shaqaynayay 96 waddan ka howlgala maanta maxay ahayd dad 5 milyan ay haystaan health year iyo happy year marka we are changing people's life Saynab laakiin adigana oo kaaga adaamuda walaalo adaamula aniguba de waa ku jira hadda waxa weeyaan wixii aniguba I appreciate inaan maaragtay aan idinla soo galay oo macnaha arkay nafaqadan dee aan maaragtay herbal life oo aad i barteen oo aad maaragtay waxa weeyaan wax wanaagsan ba ii noqotay runtii wax caafimaadkaygaan ka dareemay culayskii oo sii socdo isdhimaya skinkaagiba uu qurux badnaanaya xataa skinkaagii inside iyo outdka qurux badnaanaysa skinkaagu dhalaalaya waayo cunto nafaqaleh markaad cuntid skinkaagii baad ka arkaysaa timahaagii baad ka arkaysaa energigaagii baad ka arkaysaa muurkaagii farxadaadii waa qof faraxsan baad noqonaysaa mar walba habiya oo energy haysta laakiin markaad bariis iyo baasti iyo dufan cuntad wax nafaqaleh cunaynin nafqooyinka jirkaaga u baahan yahay markii ay wax badan ka maqan yihiin runtii dabeecadda kaa xumaanaysa beri dhawe dabeecadda iga xumaatayba iminka farxad qosol active baan ahay energy badan baan helay qof macnihii waxaan noqday runtii wax badan bay bedelay waana ku sii wadayaa marka dadkii hadhow xiisayn doona herbal life waxaad nagala soo xidhiidhi kartiin messengerska qoraal noogu soo qora qofkii xiisaynaya danaynaya oo doonaya nafaqooyinkan inaan u dalabno messengeradaad nagala soo xidhiidi kartiin qoraal loo soo qoro waayo haddaadna soo wacdiin waxaa laga yaaba inta badan intaa waa laysoo wacaya anigoo kale hadda waa laysoo wacaya waa laysoo wacaya dad aan kale waqti duwana wa iskakay soo wacayaan iyagoo dee markaan oo kale waxba dalbanayn ama waxba u baahnayn markaas si aan u ogaado inaad wax muhiima rabtid inaad rabtid in lagaa caawiyo nafaqooyinkan oo kale haddaad aniga isoo wacdid oo kale qoraal ii soo qor herbal life nutrition kii baan rabaa dhe seen ku heli karaa coachka sidoo kale isaga xataa waxaan ku yara darayaa un insha allah weli wax badan baa kuu dhiman yacnigi waxaa tili nafaqada gudaha iyo tii banaankaba
weliba markay sidaa tahay dadku ma oga inaanay si banaanka weli kusoo gaadhin. Waxay leedahay herbal life nafaqo gudaha ah oo ah cuntada ama garanaysa ay dacarta aloferada iyo shaaha iyo productigaas kale, iyo mid banaanka ah oo ah waxyaabihi skinka iyo timaha iyo shaambooga iyo waxa la marinayay kuwa inaad weli isticmaalin. Laakiin may waxaan kaliya ka markaad wadaa tii gudaha waxaan ka wadaa isticmaashay inay banaankana wax ka tarayso haa oo nafaqada calooshaada waxa gala nafaqadanaad ay dushaadana ka cunaysid muuqanaya. baad korkaaga ka garanaysaa nafaqadanaad cunaysid baad korkaaga ka garanaysaa hadii aad Absolutely. ta jirkana kusii dartid iyo la marsanayo ama wejiga lagu maydhanayo ama kareemyadeeda isticmaashidna dee kaba sii daran waayo wixii oo dhan baad isticmaashay. Absolute, absolute. Kaba si wanaagsan. Markaas Saynab, waxaan doonaya dadba ina baalaha kasoo qoraya Hargeysa ma laga helayaa, walaal maya weli lagama helayo geeska Afrika oo dhan may soo gaadhin. Wadamada Afrika laga heli karo waxa weeyaan dhowr wadan oo kooban weeyaan sida South Africa, Ghana, Share garan wadanka Swaziland, wadanka Zambia, wadankana Zambia la yidhaahdo, wadamo aad u kooban oo aad u galbeedka Afrika baa laga helayaa. Insha Allah markay geeska Afrika soo gaadhana sida ugu dhaqamada ku sharxi doonaa. Shan iyo maxay sagaashan iyo lix wadan, sagaashan iyo lix wadan ayaa ka jirtaa oo ay kamid yihiin maxay ahayday Maraykanka qofkii jooga uu helaya, maxay ahayday Canada, sidoo kale Yurub oo dhan wadan kasta oo Yurub kamid ah waad ka helaysaa, sidoo kale maxay ahayday wadamada Malaysia, Hindiya, wadamada Turkiga, meelo fara badan baad ka helaysaa. Marka insha Allah waxaa kaloo dadka aan u sheegayaa dadku markay maqlaan herbal life waxaa laga yaabaa inay qaar badan google gareeyaan imaaraadka iyo way ka helayaan dadku waa loogu diri karaa soo maaha aada waxii rabaa carabta dhinaca carabta sax okay. Wuxuu yihi si farxad aan ku dara qowmka waana maxay soqray kobankaas aad baad ugu mahadsan tahay runtii inaad maxayaday soo jeedisay adiguna ra'yigaaga. Laakiin waxaan ka hadlaynaa programkan dee dadku aanay in badani ogeyn wixii waajiba waa nagu waajib dad islaama nahay mar walba inay wanaaga isxasuusino aan xumaantana iska reebno alamru bilmacruuf wannahyu cala lmunkar. Laakiin haddana waxay ku fiican tahay mar walba haddii xita qof ma ogid maanta inay Saynab subaxi markay toosta qur-aanka akhrido anigu inaan akhriyo allahu yaclam keena qur-aan akhris badan marka iska tuurun baa nimka hadalkaaga u qaadanaya waayo carabtu waxay odhan jirtay annasiixatu fi lmala fadiixa yani qof iminka dad wax naga soo qaadayaan qur-aan ba akhrisan oo ma garanaysa qowlka alle qowlka alleisa yaalla marka aad doon salaamayana kaas. Waxaan intaa ku darayaa Saynab inay u baahan tahay herbal life qofku dawo isticmaali karaa laakiin haddaad isticmaasho oo aad sida raashinka u isticmaasho waxba kaa tarmayso. Laakiin waxaad u baahan tahay plan, coaching iyo maxayda discipline aad u isticmaasho inaad maxayda qof waxaan aqoon u leh aad maxayda la xidhiidho oo coacha oo kaa caawinaya sida annaga halka soo fadhina maanta Saynab halka soo fadhida oo kule maxay ahayday diyaar baan idinahay. Marka balaanka markuu qofku raaco runtii goolkiisa u gaadhayaa faa'iidadu rabay u gaadhayaa farxaddii iyo maxayday caafimaadkii uu doonayay uu ku noolaanayaa. Dad fara badan ayaa waxay sameeyaan googleka internetkay galaan dabeetana way iska dalbadaan wax jira dee qof anoo kale ah oo distributor oo independenti ah oo website samaystay oo alaabtu gurigiisa tuuran tahay marka uu kuusoo dirayaa wax balaana kuma siinayo qofkii dadana isku loqod ma tiigin si fiican isu fahmaysaan hadhowba haddana annaga dib noo soo wacaysaa odhanaysaa maxay ahayday walaali caawi soomaalinimo igu caawi aniguna markaa ma caawin karo qofkii waxaanan garanayn ba wax isticmaalaya baanan garanay aniguna aan u dalbin. Marka runtii waxaan kula talinaynaa dadka ma garanaysaa inta badan intay warbixinta dhegaystaan kadibna iyagu isku dayna iskoodu dalbadaan inay coachiskan af soomaaliga luqadooda hooyo ku hadlaya lasoo xidhiidhaan. Maanta Saynab baa diyaar idin ah oo qof bulshaawiya, qof sosiaala, qof maxay ahayday maanta dadkeeda isu taagtay inay ka caawiso sidai maxay ahayday ay u heli lahaayeen maxay ahayday nolol noloshooda ka wanaagsan caafimaad wanaagsan. Marka waxaan rajaynayaa in qof walba insha allah inala soo xidhi doono qaabka uu marayaana ayuu saa yahay kambanigu dukaamada ma dhigin cuntada internetka kama dalban kartid laakiin waxaad u baahan tahay coaching iyo balaan. Marka coaching iyo balaankina waa lagu hayaa insha allah goolkaagana gaadhisa maxaa ku daraysaa Saynab?
waxaan ku darayaa kolayda hadalkii aad dhameeyay waad ku faa'iidaysiin muxuu ahaa khiyaar badan baa orreer orbalife halkaa ka arkaa nafisa abtidoriyo qaar kaloo badan salaabaya iyo khiyaarta kaleba waxaan ku darayaa runtii wallaahi sida aan dareemay hadday dadku tiray garan lahaayeen yunbay ila garan lahaayeen waa complete balance nutrition qofkani muxuu shaqaysanayaa maxaad ordaysaa u shaqaysanaysa haddaadad naftaada ka fuur yeelin yaa reerkaaga u shaqaynaya yaa adiga kuu shaqaynaya haddaanay naftaadu nafaqada ay u baahan tahay iyo waxyaabahay u baahan tahay haddaanay helin maba ciidamin kartidba maba ciidamin kartidba caradaada badanaysaa daal culays wax badan baad ka gaabinaysaa laakiin markaad nafaqo dheeli tiran complete balance nutrition markuu jirkaagu helo ood orbalife cuntid iyo maxay ahday cunto yaroo khafiif ahoo greenku ku badan yahay runtii waxa meel walba adoo saa xamaysan baad gelaysaa wax horumar badan baad gaadhaysaa energy badan baad helaysaa runtii qofkii tiray garay wuu ogyahay qofkii isticmaala wuu garanaya waxaan ka hadlayo kuwa iyaguna maaragtay waxaan rajaynaya dadka intooda badanna inay ay isku dayaan caafimaadkooda wax ka bedelaan dhayadkooda wax ka bedelaan kii culays u baahan inuu rido sidaydoo kale aniga hadda processkii culays ridda ii socota wax yar baan hadda isticmaalayay wejigaygaa ka dareemay ayaan dhaweytoole wejiga iga ballaadhay laba gan baan lahaa laba gan macaliyo runtii muraayadda iga soo cadhaysiin tirtay ayaan dhaweytoole runtaa idiin sheegayaa muraayadda markaan isku soo eego aroo cadhaysa markii soo boodi jiray guriga waayo iminka maansa siswiira daawanayo waxaan dareemayaa improvement waxaan arkayaa results baan arkayaa waxaan arkayaa baruurtii iga kala yaraatay dhabanadaydii isu shubay macaashiyo iga bacday anigiiyo wejigayga isoo shubo saasaan isu eegeegayay maanta khash yar baan idin xadayaa muraayaddan maanta din taagnaa marka waxa weeyaan waad qurux badnaanaysaa waad yaraanaysaa oo moor macnihii markaad wax nafaqale cuntid ay fiiri markaad wax nafaqale cuntid baruurtu sideeda horta waxay saartaa da'bay saartaa da'bay ku saaraysaa laakiin markaad dhuubatid oo aad cunto nafaqale cuntid complete balance nutrition heshid da'daadaad u ekaanaysaa marka ha ka weynaan da'daada fadlan ha ka weynaan waa ku caawinaynaa annaguna sida naloo caawiyey naloo soo caawiyey baanu dadkayga u caawinaynaa waxay soo caawiyey maxay ahayd xaaji siciid kuri ay soo caawiyay iyo qaar kaloo isaga la shaqeeya way ku mahadsan yihiin marka haka wsax marka nala soo xidhiidha ka caawinaynaa meel u keenaynaa wadamada aanu sheegin mooye inta kale u sheego dhan right your door albaabkaaga it's gonna come right your door inana asxaab tihiin oo ku taqaanay before herbalife ku taqaanay afterna ku aragtay ayaan rahbeen dhaweyd la hadlayay marka yani waxay deg deg bay ugu baahnayd war degdeg ba lacagtii wax walba waa igu jirta ka arkay caaw marka waxaan ku idhi ilo dadka muddaayaaba la daba socdaayo inta magnesa inta la caawinayo mudday nagu qaataa qofka inta wax loo sharaxay aan kuu sharaxa baan ka kari waayay maogta horta aan ku yara sharax walaal aan kambeniga iyo waxyaabaha cuntada iyo waxaan ku sharax may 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 bay kuleeday saynab baan arkay saynab say isu bedeshay baan arkay marka waxa weeya waa ku qanacsanahay waa ku qanacsanay iyada maga jeeda waa sax waayo way igu kalsoontay she knows me way aragtay anigoo intan kasii bura faadkayga daacad baan ka ahaa war faad baan noqday dadkii orbalife iibinayay arila soo gaara jarajar markaa ka waraaba dhiiri ka baxayaan ilqayliyay waayo nafteeda daacad baanu ahay naftaada haddaad daacad u tahay horumar badan baad gaadhaysaa wax badan baad achievaa hadduu caafimaadkaagii uu injo ku jiro uu khatar ku jiro maxaad ilmahaaga u qabsan kartaa maxaad naftaada u qaban kartaa maxaad qaraabo u qaban kartaa adigu markaa first naftaada ka furyeel si aad wax badan u qabsatid orlife waa
horta intaan ku qoran sawir sawirkaaga ku yara dhigay shaashada sawirkaaga ku yara dhigay seena malaa ku dhigay shaashada dadku waxaan u sheegay in baa jira hadda waa caadi haddana uu ku dhegay intuu yaro dhaqaaqo haddana ku dhegay ha hadda uu ku dhegaya weli uu ku dhegaya seenad marka dadku waxaan u sheegayaa dadka qofku waddanku joogo hasoo sheego qofku joogo hasoo sheego waayo dee waddan kasta lagama heli karo 96 waddan weeyaan marka dad common soo qorayso waddankaasaan joogaa markaa waa lagula soo xidhaya insha allah midda kale markaad seenab la soo xidhaysaan insha allah masajka ugu soo qoraa qofku inuu magaraasa in waxa u baahan yahay laga caawiyo meesha aan joogtana ugu soo qor marka si lagu caawin karo laakiin waxyaabaha kale waa qiimo ma dhaafna insha allah hayd waqti lumi waana qiimo macquul runtii maxay tahay doonto malay ma arkaya horta mise malay ma qadimse weli uu ku dhegan yahay malay maqlayaa siciid wallaahi waa lagu maqlayaa laakiin u googo ayaa dhib ma laha aad baan usalaamayaa seenab daawadayaasha insha allah mar baynu usoo magaranaysaa si fiican meel fiican anoo jooga networku si fiican u shaqaynayo malaa waa eriyada marmar buu isa noqotaa insha allah mar baynu maaragtay mar baynu usoo cabaysanaynaayo dadka moor la sii wadaagaynaayo u sharaxaynaa kolleyda ka harimayne insha allah waad ku mahadsantahay dadkeena la wadaagtay waayo dadkayga markaan caawinayno waano nafteeda caawiyawaad ku mahadsan tahay informationkaad la wadaagtay kaaga mahadmaqaynaa qof wanaagsan baa la wadaaga dadkiisa nooli kulan.